dowladayaal halkan aad u jeedaan waa barta ay isaga yimaadeen xaafadda 14aad iyo xaafadda 2aad ee magaalada Jigjiga, waana meelaha ugu muhiimsan ee bulshada danyarta ay ku nooshahay magaalada Jigjiga. Haddaba sidaad u aragtaan waxaa halkan fadhiya bal iga dambeeya, kaasoo halkan kaliya aan ku koobnayna ilaa xaafadaha ka dambeeya sii fadhiya, waxaana sababta keentay jid la'aan iyo biyihii oo meel ay maro waayeen. Haddaba shacabka ku dhaqani xaafadahani ayaa waxay cabasho ba'an ka muujiyeen dhibaatada ay ku hayso wada la'aanta. Sidoo kale waxay dhinaca ku hayaan togii dhexmari jiray bartamaha magaalada Jigjiga oo isaga laftirkiisu aan saa uga fogeyn, waqtiyada qaarkoodna ay kala kulmaan fatahaado ba'an oo ilaa ay ku barakacaan. Magacayga waxa la yidhaahdaa Qorane Axmed Geedhe, waxaan deganahay qabalaha 2aad. Sidaad arkaysiin, hadda mashan dhibaato ayaa ka jirta bulshada. Cid wax allaale, cid wax u qabanaysa ma jirto. Wada la'aan, biyaan xitaa inaan xanuunna ka qaadno ayaan ka baqaynaa. Biyihii waxaa nagu soo baxay suulig mashan aanay sugiyaa, bullaacadii ayaa nagu soo fakatay. Waxaanad arkaysiin hadda waa bullaacadii iyo biyihii oo fadhiya weeyaan. Wada la'aanba ayaa na dishay, mal xitaa meydka oodaha ayaan iska dulfidinaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in annaga inta hoos naloo eego, in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo wada naloo bixiyo. Midda kale, togagan biyahana in xal degdeg inta laga gaadho dowladdu waan barakacnay. Eega dad waxaa jira mal allaaliyo meel ay ku sugan yihiin aan jirin, oo dad la nool oo la degan, ilaa haddana wax baahidooda ka jawaabay ma jirto. Togu wuxuu nagaga yimaadaa afar dhinac, xagga Bilbilis uu nagaga yimaadaa, xaggan maxaan ku dhahdaa ay daadkan weyn ee kasoo rogmadaa jiidka 30 uu noo yimaadaa, ka ka yimaadaa jinacsanina uu noo yimaadaa. Intaa ay kalalka aan deganayn oo dhan wax dowlada oo noo timid oo wadan noo samaysay ma jirto. Waxa weeyaan meydka kolka la soo qaadayo afar qof ay isku soo dhiibtaa, shan xaafadood baa la isku soo dhex maraa. Waxa weeyaan dhowr jeer dowladda waan cod sii u geynay, wax nooga jawaabina ma jirto. Tii horena waxaa nooma qabantana waan ka sugeynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay noo soo gurmato kaneeca meeshan ka dhalatay. Dad badan ba ayaa macnaha wadabuko xaafadda Jiifa, markay biyuhu sidaa u xirmaan gaadiid ma jiraba. Haddaad u baahato rufuc bariisa inaad soo iibsato, waa in tunka lagaga soo qaado meel noo jirta 1 kiiloomitir. Wax wado oo jirta ma jirto. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xaaladdaasaan ku sugannahay inay wax noo qabato. Aniga beerta yareydan ganacsaday, biyihii baa iga dhex fadhiya, habeenadanba waan ka qaxay, gurigaygii waan ka baxay, buulkii yaraayeen gelayay waan ka baxay, biyaa iga eriyey beertaydiina, biyaa dafan yaro salada oo murqmaalan ahaa. Halkan maalin dhaweydoon jaad soo ganacsaday, waan ku jabo weexdan waan laahay. Kolkaa dowladda sharafta leh ha noo gurmato, waxaan doonaynaa inay wada cad noo bixiso. Dee haddii kalena sidii dadka kolkii oraba u qaaday ha noo qaado, waraabaha waa jeed ha na cuno. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.